dhalinyaradii markii xaafadii jiifay haddiiba laga orod siiyey. Yaanu intaa yar waan ku taageeray, waxaan leeyahay aad buu xagga caafimaadka ugu fiican. Maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshadu ay ku xiriirtay si weyn looga dareemayay saameyn u yeeshay barnaamijka loo yaqaano Swidcon oo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay u isticmaalayaan sidii ay dhaqaale kaga samayn lahaayeen. Barnaamijkan oo marka hore loo sameeyey ujeeddo ah inuu dhiirigeliyo socodka dadka si loo dhimo miisaadka kumanaan ka mid ah bulshada dunida, isla markaana ay soo saartay shirkad fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain sanadkii 2016, ayaa xilligan Soomaalidu waxay u muuqataa in ay dhaqaale raadis iyo sidoo kale shaqo abuurba ay ka dhigteen qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho. Balse waa lagu kala aragtay duwan yahay barnaamijkan saamaynta dhaqan iyo midka dhaqaale ee uu bulshada ku leeyahay. Qaar ka mid ah dhallinyarada aanu xog waraysanay waxa ay sheegeen in ay u arkaan in arrintan ay tahay mid saamayn weyn uu ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo xogta gaarka ah ee qofka, isla markaana waqtiga ka dhuminaysa qaar badan oo ka mid a dhallinyarada. Halka kuwo kale ay taageereen, isla markaana ay ku tilmaameen in uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad maadaama uu dhiirigelinayo socodka, isla markaana ay saarantahay abaalmarin lacageed hadba qofku inta socodka uu gaarsiiyo iyo masaafada uu jarayo, oo dad badan ay taleefoonada kala socdaan hadba daqiiqadaha ay soconayaan maadaama lacag ay ka raadinayaan. Dadka aanu xog waraysanay waxaa ka mid a qaar ka mid a bahda caafimaadka ee magaalada Muqdisho, isla markaana sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabadan oo dhimaysa miisaanka dad badan oo ku dhibanaa socodka maadaama dhiirigelin loo helay socodka, iyo qaar badan inay isku dayaanba xitaa xilliyada subaxi ama waqtiga aysan shaqada ku jirin inay ordaan. Markaan leenahay Swidcon, markaan leenahay marba horta waxaan aragnaa intaan Swidcon soo gaadhin aalado oo marba si loo hadalhayo Swidcon-ka iminka dhallinyarada inta badan ay ku badan yihiin muxuu ahay sheegeen anigu waan arkay la isticmaalayo dad badan xiiqsan oo ordayna waan arkay, laakiin ilaa iminka anugu ma isticmaalino, waxyaabaha waqti uma hayo oo kuma mashquulo. Laakiin xagga caafimaadka, maadaama bahda caafimaadka ku jira, haddaan ka eego waxaan isleeyahay yaana waxba laga helin, qaar xaafadaha fadhiyo cunteena iyo quraacdii iyo qadadii waxaa isku geenayay ayaa dibadda iminka loo soo saaray ayaa la leeyahay, qaar orda iyo qaar soconaya baad arkaysaa, ma ogtahay. Subaxii salaad subax markaa tukado nolosheed waxaa ahaa intaan shaqada soo gelin exercise yar baan sameeyaa, waa ordaa. Marka waxaan isleeyahayba waddadii aan ka ordi jirna bay nagu ciriiriyeenoo waxaad arkaysaa dad badan oo subaxii ordaya oo taleefanada gacanta ku haysta. Marka caafimaad ahaan markaan ka eego wuxuu kale doona ahaadee nio aad buu ugu fiican yahay, oo si kale haddii dadku wax ugu helin xitaa caafimaadkooga inay subaxii hore qofka ordo ama noloshiisba maalintii 30 daqiiqo ama hal saacdood uu ordo caafimaadka aad buu u fiican, maxaa yeelay waxbaan cunaynaa innagu. Marka qofku wax cunana, marka calooshan keed bay samaynaysaa qofka, hadduunana isticmaalin uunan bixinin xanuuno badanba markaa ka dhasha, oo dee baabasiir ha noqoto, calooshi u istaagta, muxuu ah diabetigii macaanka ha noqdo, cudur waa caloosha uu ka yimaada. Marka dhallinyaradii markii xaafadii jiifay haddiiba laga orod siiyey, yaanu intaa yar waan ku taageeray, waxaan leeyahay aad buu xagga caafimaadka ugu fiican. Maya, horta socodka waa caafimaad, siiba khaasatan da'deenna oo kale aad ugu fiican yahay socodka, waa runtii. Dhallinyaradana waxaad iska daaba hadalkeeda, dhallinyarada waxa waaye annagaa ka roono duqooshinkeenu mataqaanaa ka socod badan, maasha allah. Marka khayraan idiin rajaynaya ilaahay dhaqanka ugu yeeshay dhaqankii xagga markaan ka fiirinay. Maya, dhaqanka wuxuu saameyn ugu yeeshay baabuur karow iyo bajaaj karowa laga mataqaanaa laga badin la'yaaba. Marka waxaa ka fiican adoo lugahaa ku socoteed, wax kuu dhaama ma laha caafimaad ahaanba jirkaaga. Marka aad haloo mataqaanaa tixgeliyo socodkaan qofka baniaadanka inuu socodkiisa badsado. Horta waxaan ka aaminsanahay horta waxaas inuu horta mogtahay lacagaa lagu helaa dhowaa lacagtii qof horta oo soo baxsaday oo ka shaqeeyey oo soo baxsaday horta inaan aragno waa jeclaanayn. Kow, hadday wax fiicanay yihiin oo lacag lagu helaayo waa isticmaalayn. Waxa keliya oo dhowaa 30 qofood waa horta inaa horta aa u samaysaa follow kusoo dhaada 30 ruux haddaa u sameeyo follow isoo dhaho haddii waxa kuya 30 ruux calaa qof kale waa rabiyaa mogtahay. Marka nio anigu waxaan ka aaminsanaa bahalkaas haddii socod lacag lagu helaayo gaalada waa nala mashquuliyo mfad. Marka dhallinyaro haddaana baashaana naga badan mfad mashquul iskale ma geli karno. Marka waxaan aaminsanahay inayna waxaas ay bug ay yihiin ee mashquulis ay yihiin. Inkastoo barnaamijkan uu yahay ab aad si bilaasha ula soo degaysid, isla markaana ku shaqaynaya taleefanada smartphone-ka loo yaqaano ama shaashadda laga isticmaalo, haddana waxay dad badan aaminsan yihiin in uu leeyahay shuruudo adag, maadaama 30 qof la sheegay in loo sheergaraynayo ama lala wadaagayo, markaa kadibna ay tahay inaad adigu dhaqaale ka raadisid. Cali Dhacdo, CBA.
مقدشو.